munaasabad xariga looga jareeyay furitaanka qayb cusub oo lagu la tacaalayo dadka qaba xanuunka COVID-19 oo ay dib u dhis ku sameysay shirkadda Hormuud ayaa lagu qabtay isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Si ayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabadda xarig jarka iyadoo ay wehelinayeen qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Afhayeenka shirkadda Hormuud Cali Sheikh Yasiin Cali Fadha ayaa ka warbixiyay heerarkii uu soo maray hergelinta qaybtan cusub ee loogu talagalay in lagu la tacaalo dadka qaba COVID-19. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud waxay dayactir ku samaysay qaybtan aad u jeedaan oo maanta aan xariga ka jarayno oo ah qayb loogu talagalay in lagu keergarayo ama lagu xanaaneeyo dadka qaba COVID-19. Marka waxay ka kooban tahay 87 qol oo qolal kala duwan ah. Waxaa loo diyaariyey qaybta wheelchair-ka oo dadka naafada ay gaarigooda kula kori karaan. Waxaa la diyaariyey qaybaha dhan oo dedemiska ah oo ku diyaarsan qolalka. Shirkaddu waxay kale ka qayb qaadatay call center-ka 449 oo aad ogtihiin hawlaha uu u qabtay bulshada iyo sidii xiriirka bulshada uu u hayay. Shirkaddu waxay halkan ku bixisay lacag dhan $500,000 ayay isbitaalkan ku dayactirtay. Qaybaha kale oo aad dareemaysaan shirkaddana 1.5 million kale ayaa waxay ku baxday qaybaha kale oo call center-ka iyo ambalaasyada iyo dadka daryeelka dad 4 loo sameynayo bishii Ramadaan oo aad cudurradu ay u asiibeen oo dadka looga difaacayay dadka xanuunka uu ku dhacay ama kuwa uusan ku dhicin oo IDBS-ka uu sameeyay cudurkan COVID-19-ka. Cabdixakiin Ibraahim, madaxa suuqgeynta shirkadda dhismaha Buruuj oo qaabilsaneed fulinta mashruucan ay maalgelisay shirkadda Hormuud, ayaa sheegay in isbitaalka loo qalabeeyay qaab casri ah isla markaana leh dhammaan qaybihii loogu talagalay ee la xiriira adeegyada caafimaadka. Wuxuu ka koobnaa 212 sariirood oo bukaanka loogu adeego oo u qalabaysan si casri ah. Intercom qalabka la yiraahdo oo loogu talagalay bukaanka in loogu yeerto ayaa loo sameeyay isbitaalka oo qofka bukaanka ah ugu yeeran karo qofka kalkaaliyaha ah. Sidaas oo kale air conditioning system-kiisii aan dhammaystirnay. Sidaas oo kale waxaan u sameynay qaybtii jaranjarooyinka curyaaminta, waxaan u sameynay koronto gelin aad u ballaaran qaybta shaybaarka, qaybta maxaan ku raadaa oxygen-ka, si hagar la'aan ah ayaan runtii ugu shaqeynay. Mashruucaas waqti fiican u qaatay. Isbitaalkan oo ay ogtihiin muddo 30 sano ah inaan la dayactirin, wax shaqaana laga qabanin, biyogelintiisii iyo korontogelintiisii waqti dheer ay qaadatay, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin aad aan ugu faraxsannahay maantay in mashruucii gabagabadiisii aan joogno. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Dr. Fawzi Abikar Nuur oo iyana goobta ka hadashay ayaa uga mahadcelisay shirkadda Hormuud kaalinta ay ka qaadanayso horumarinta adeegyada bulshada oo caafimaadku ugu horeeyo. Saaka waxaan xariga ka jirnay dhismihii Hormuud ay ku deeqday wasaaradda caafimaadka isbitaalka Banaadir. Dhismahaas oo dayactir aad iyo aad u baaxad weyn ay ku sameysay oo la dhihi karo dhibaatada laga maray iyo shaqada laga maray, waxaa habooneed mararka qaarkood in dhismaha la dumiyo oo gadaal laga bilaabo. Ajari xasanaad Allaha ka siiyo shirkadda Hormuud. Waxaa nagala jooga Cali Sheikh iyo madaxdii kaloo la socoto. Si gaar ayaan idinkaga mahadcelinaynaa. Ilaahay ajari xasanaad ha idinka siiyo. Waa dadaal weyna sameyseen, aadna hayseen, bulshada aad u hayseen qaybaheeda kala duwan. Dhismahan waxaa loogu talagalay oo ay ballan qaadeen cudurka markii uu safmareenka dilaacay bilihii ugu horreeyay in la raadiyo martini kaliya aan la isku hadlayno, lacalla haddii loo baahdo la raadiyo goob kaleeto oo dadka lagu daaweeyo. Goobta kaloo danta guud ah waa isbitaalkan Banaadir. Qaybtan ayaa loo asteeyey dhismihii ay u baahnayd iyaga dhammaystiray. Mahdi Maxamed Guuleed, sihayaha xilka ra'iisul wasaaraha dalka oo xariga ka jaray isbitaalkaasi cusub ee lagula tacaalayo COVID-19 isla markaana ay dib u dhis ku sameysay shirkadda Hormuud, ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay xarig jarka isbitaalka oo uu tilmaamay in ay ku soo aaday xilligii loogu talagalay. Maanta farxad weyn bay noo tahay inaynu xarigga ka jarno oo aynu taafurno qaybta weyn oo aynu soo aragnay indhahaynu ku aragnay. Si fiican looga shaqeeyey, ilaa 200 sariirood yaallaan.
loogu talagalay adeegyada caafimaad guud ahaan iyo gaar ahaan la tacaalidii aynu shaqada badan ka qabannay ee cudurkan dunida ku baahay safmarka ah ee COVID-19 oo dowladdu runtii iyo shacabba aynu si weyn iyo hay-adaha inala shaqeeyaba uga hor tagnay uga gaashaamannay maanta heerkiisu aad buu hoos ugu dhacay waase inaynu ka taxadirnaa u diyaar garownaa ujeeddada maanta qaybtan waynu furnayna haddii wareeg labaad uu dilaaco ama dhaco inaan inagoo cidlaynay laynaga helin ay diyaar waxnoo yihiin adeegyadii diyaar noo yihiin waxaan ku saarinno oxygen-tii oo center lagu leeyahay sariirihii lagu leeyahay qalabkii loogu baahnaayo dhab u leeyahay waa adeeg fiican oo cusub oo la cusboonaysiiyo kusoo kordhay adeegyada uu isbitaalku bixinayo shirkadda Hormuudna waa ugu hambalyeynaynaa dadaalka inta badan ay muujiso aad baanan gaar ahaan dib u hagaajintan iyo dib u dhiskan ay ku sameeyeen qaybtan oo isbitaalka aanu ugu mahadcelinaynaa ugu hambalyeynaynaa waxaan leenahay ilaahay beddel khayr qaba ha idin siiyo waa arrin khayr iyo idinkana idin gelaysaa xasanaadka aad dalkiinniina kaga qayb qaadateen shirkadda Hormuud oo ka duuleysa khatarta caafimaad ee uu xambaarsan yahay cudurka COVID-19 oo saameyn xoog leh ku yeeshay waddamo badan oo caalamka ka mid ah ayaa u istaagtay hirgelinta xarun caafimaad oo lagula tacaalayo dadka uu soo rito cudurkaasi safmarka ah. Zakariya Axmed Muuse, TV Gishabelle, Muqdisho.